labarigan ayaa wuxuu ahaa mid ka dhacay deegaanka Karin ee gobolka Sool, waxaana ka soo qayb galay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. waxaana ahaa mid lagaga hadlayo sidii loogu mahadnaqi lahaa Ilaahay iyo barwaaqadii ka dhacday deegaankaasi. sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka ayaa qoyahankan kulankani qabtay ayaa waxay ka hadleen inay tahay ujeedada ugu badan inay isku wareystaan. waxaan halkaasi ka hadlay garaad jaamac garaad Cali oo si weyn halkaasi ugu duceeyay guud ahaan madasha iyo dadkii ka soo qaybgalay. oo annaga ay ahayd inaanu wacdiga hadda maanta taagan xagga nabadgelyada, xagga muxuu ahaa iyo tashiga, xagga haddii eebe xumaayo in ku shukrinaqa inaanu isku aragno oo maaragtay aanu ku kulanno ayay ahayd. annaga qolyaha iyaga kan muxuu ahaa ilma diiriya ilma xidigiyo sidaasay ahayd muxuu ahaayey iskula wacyigelinno inaanu ummadda iyaduna naga nabad gasho annaguna aanu ka nabad gallo ummadduna aanu ku baraarujino sida iyadaasoo kale in nagu dayato isla markaasna aanu kaga ducaysanno culimada garaadka iyo nabadoonnada. sidan oo kale waxa weeye qoys waliba ama jifo hoosaad ama qabiil ama cid kasta ay in waxa weeye ay danaheeda iyo arrimeeda ka tashato waa arrin aada muhiim ah. marka laga hadlayo islaaxul umma, in bulsho la hagaajiyo, hagaajintu waxay ka soo bilaabataa qof. waxaa ku xiga qoys, waxaa ku sii xiga macnaa jifo, ummad baa ku xigta, markaasaa xukuumad iyo dowlad ay sii hagaagaysaa. laakiin haddii qofkii khariban yahay ama qoyskii khariban yahay waa broses dheer. marka in cid waliba is-abaabasho oo waliba xilliga barwaaqada ah la xasuusta nicmada Ilaahay lagu tashado wax kasta oo horumar ah, sida waxbarashada oo bini aadamka waxa weeye lafdhabar u ah ama asbaabtii uu ku noolaan lahaa ah, nabadgelyada oo waxa weeye lagula noolaado bulshada qofku uu la nool yahay inuu si nabadgelya kula noolaado inuu muhiim ah. oo nebiguna markuu muslimka tilmaamayo uu yidhi almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, muslim waxaa ah qofka dadka islaamka ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. insha allahu tacaala dhowr qodob baan isku tuugayaa haddii eebo idmo. ta koowaad tolka xigtada allabarigan sameeyey ee nagu casumay ee noo shaqeeyey waayeel ha ahaado dumar ha ahaado dhallinyaro ha ahaado qofkii wax tabanayaba ilaahay wanaag ha ugu bedelo, ilaahay waa wanaag ha ugu bedelo qalbiga qof walbooba. haddii dhallinyara jirto aan guursan oo sanadka insha allahu tacaala doonaysa inuu guursato, xilo khayr qabeyn ugu ducayn, xilo khayr qabeyn ugu ducayn, gabdhaha odayaal wanaagsan, wiilasha gabdho wanaagsan, ilaahay saasaynu ka baryaynaa. inta ganacsi iyo hawl iyo xoolo iyo ka fakaraysa allah u soo dhaweey, waxay hayaan allahu barakey, allahu barakey, reerkii bulaala allaha ka yeelo, ilaahay saasaynu ka baryayno dhan. ilaah waxaa joogi ku dhan u fududee, ilaahow tarmi oo tamare, ilaahow tarmi oo tamare, ilaahow reerka reer bulaalo ballaadha ka yeel yaa rabbul caalamiin. ilaahow nabadgelyaanu ku weydiisan, ilaahow nabadgelyaanu ku weydiisan, ilaahow nabadgelyaanu ku weydiisan, ilaahow wixii shar ah ee jira ilaahow naga dhexsaa, ilaahow tolweynaha dhulbahante aanu nahay ilaahow tafaraaruqa naga dhexsaa, ilaahow tafaraaruqa naga dhexsaa, ilaahow tafaraaruqa naga dhexsaa, ilaahow midnimo noogu bedel, ilaahow midnimo noogu bedel, ilaahow midnimo noogu bedel, ilaahow inta naga xanuunsanaysa xanuun ka dulqaad, ilaahow caafimaad ugu bedel, ilaahow nicmada aad na siisay ilaahow waad ku mahadsan tahay, ilaahow adaa bixiye, ilaahow noo ziyaadi, ilaahow noo ziyaadi, ilaahow noogu dar intaad na siisay, ilaahow tala midaysan noogu dar, ilaahow tamartayadaanu aragna noogu dar, ilaahow caqliga iyaga noo barake, ilaahow diinta noo barake, ilaahow dadka noo barake, ilaahow deegaanka noo barake yaa rabbul caalamiin. ilaahow dulliga nasaaran duul kale u meeri, ilaahow dulliga nasaaran duul kale u meeri, ilaahow dulliga nasaaran duul kale u meeri. wasallallahu labarigan ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi aad u degan, iyadoona halkaasi looga mahadceliyey guud ahaan dadkii ka soo qaybgalay. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.